codkan muna keenin wax weeyaan naaxiyadana muna keenin muusigiina muna keenin maadaama xuseen sheekh bixi erayada iyo naaxiyadaba ninkii soo sameeyey uu yahay dee isagii maya siduu u yidhi haa ma badhi karnaba anagu waayo isagaa sameeyo garanayo dhadhankeeda iyo say ahayd marka mayada un baan anu macnaha maartay anaan leh kolleyde toojaba nin la maale baa la yidhi oo xuseen wixii uu isagu sameeyey ee la xameeyey haddii uu isaga diiday kolle annama taageerayo maya baan u hayaa mar kale soo isku dooday heesta soo bedel kii sameeyaa fadhiya orod waayahay tartamaha xiga salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu magacayga waxaa la yidhaahdaa koosaar cabdi yuusuf maxaad ku tartamaysaa waxaan qaadayaa hees cusub oo uu sameeyey abwaanka weyn cali xaylaaweys laxankii ereyadaba isagaa iska leh adaa iska leh markaa heesta ya maadaa qaadaa may kooxda iyadaa leh baandhigeega soco calankiigu cishadii aad dhalata iyo maalintii aad curataa cirku roob daruuro geedaha caleentiyo ubaxuna kuncay noqoy carafiyo udgoolo calankiigow calankiigow cishadii aad dhalata iyo maalintii aad curataa cuddoon xuulihiin iyo cawshiyo uga dhuna shimbiruhu cod farax leh maalintay ku ciideen calankaygow calankaygow cishadii aad dhalatiyo maalintii aad curataa cilmi iyo waxbarashiyo dariil caafimadiyo midnimiyo cadaalad lagu caana maalaykoosaar intaasaa codkaaga nagaga filan wax weyaan codkaagu aad iyo aad iyo aad buu u wanaagsan yahay maasha allahnu ku leenahay aniga xaggayga waa haa weeyaan heesta marka horeed bilaabaysay si fiican baad ku bilowday markan dambeed ka baxaysayna si wanaagsan baad kaga baxday laakiin inta dhexe runtii halkaa iska soo sax sida kale laakiin maadaama labada baartiy kale aad ku wanaagsan tahay hal boynt baad qalad ku leedahay halkaa boynt iska soo sax waxaan ku hayaa laakiin haa anigu xaggayga innaba innaba caadi maaha waad umahadsantahay haa baan u hayaa nin khataran wadaa waa hees jeceel u qaadayaa waa ninka dhallinyarada ah asna dhaansama ciyaarayo cod macaan buu leeyahan filayaa magacaaga magacaygu waa sadiiq mushiif waxaana ku tartamayaa hees jacayl ah sadiiq nuur yuusuf ah hayee sii daa heeska naf yahay cashaquu ka gaday qof kale aqligeedii xasuusku casuumane cidladaad wehel moodaysaa haa moodaysaa cidladaad wehel moodaysaa ha caban waxaan kugu idhi ha caban ilmada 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 cisho baan ku idhi naftana culay baan ku idhi maruun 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 ciilbax baan ku idhi maruun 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 ciilbax baan ku idhi sidiiqow intaasaa nagaga filan codkaaga kulle waxaan qiimeynanaa hees ahaan baan ku qiimeynanaa waxaad durba ka heestay saddex iskaal oo aan isku nooc ahayn baad ka heestay kulleani xaggayga maya baan ku hayaa sidan maxamed uu sheegay weeyaan hadday kugu gaabnaato midda hore xataa inaad kacdid mahe inaad toonka aad ku darto inaad kii hore un ku socotid macnaha ama ha gaabnaado ama ha dheeraado ha ku dheeraado ayay ahayd marka saddex iskeel oo kala duwan bay ahayd iminka waxaad ka heysaysay maya baan anna leehay
نمكر يجو حد بدينا حقا يجا في فروعه إنه إسكيل يا حبي كان لا كعيا ولا بحيا لكن عدك أنا قلت لك سريع عدا ديقا عيبة ها روح ها بان وهايا ديقا يقول ضالتي حقا كلش كتكسو كعكعيس ويه ترتمع حقا لكن gureyga labaad ayaa u gudubtay waad tagi kartaa aad uu fiican yahay wuxuu isku darayay dhaansiyo kala duwan dhinaca robotka xoogaa dhaansiga waxaan ka aqaanaa mogta robotka inuu yaro gaabiyaa fiicnaan lahayd magacayga waxaa la dhahay cabdiraxmaan bashiir muuse heesta aan qaadaya waxa weeyaan cumar duule heestiisii adduunku markuu samaa sadaashuna ii wacnayd adigoon cidna ilaa simayn wakaad bogaygu sii daye adduunku markuu samaa sadaashuna ii wacnayd adigoon cidna ilaa simayn wakaad bogaygu sii daye safki ku xidhnaa wadnaa suleekhoy maxaa xanibay taladii aan wadaa saxaniyo maxaa samirkii ku dhacay ma lahaa walagu sitaa suldarada hayga rogin saftiyo ila gaadh warmaha aminayseexo ha kicin bis saaxib waad soo dadaashay laba maya wuu ku daayey heesaagii u dambeeyey ayaa taagan qolihiisa gootiska ee barnaamijka lagu soo xiri lahaana waa kuwa bal ninkan iyo codkiisa maxamed ismaaciil xasan maxaad ku tartamaysaa hees heeska ma adaa leemise waa hees ugu hore bixi jirtay hees waxaa iska leh cabdixakiin falanqo ha soo cumarka hobal curatayun diin haabhaabta dunidu wali horinbaate hobal curatayuun diin haabhaabta dunidu weli horinbaate inkastuun haweeyaay inkastuun haweeyaay aqal taagayuu kacay aqal adiga kuu qaabay igu noqoy halaagiyo halisaana filaanayn hoy adunyoy hoy hoy adunyoy ninkuba hal yay noqoy ninkaad laysaan
إسأجنا هليس لوقي إسأجنا هليس لوقي يرتابي قرتان الكاد سعي بضم سنتي إن صاحب وحنكون له تدل معناها مرتي حوجا وحضو بهانتي نفسه إن تدل كلاسوم وجسه سورة جيدة كلا ذوق قبل قشلة لكن يمكن كولا ما يا يعني أنا هو معناها مرتي فكرك إن سداو بلش شيء وحن كلا تلين لها كلا دور سكالنا وقت كيسي سي إن تصوير تداشو ما يا بانكوها يا ما يوحنا قبام محمد إسماعيل هدي وحويان تدل كيس أنكو سي وضيون وحيل كان حيل كذا ما يسوي ناس سلوك جد بدونه أنا كان ما يانو هيا سدح ميا ويودا معطي أنت أنكو سو قبل قبلنا برنامج كيجي بلوغا ها كلي جوت تالنتي أو ترتميلا دو بدن أو نعيك لدوان كو ترتمي يكسو كو ترتميين Yeah.